marka function kan ayaan haysanaa oo nalka raba inaan raadino absolute nalka rabo inaan raadino intervalka uu ku increase gareynayo ama uu ku decrease gareynayo iyo meesha ay kaga taalo extreme valueska ama absolute ha noqdaan ama local ha noqdaan. marka koobaad critical pointiga ayaan raadinaynaa f prime of theta markayna siinayso 0 ama undefined. marka derivative-keedu waa iska 6 minus 3 theta squared. derivative-keedu waa intaas. marka waxaan raadinaynaa f prime of theta markayna siinayso 0 thetada value-geedu maxaa weeyaan. marka theta 6 minus 3 theta squared. marka 3 thetada intaan keenayna 3 theta adana squared waxay la mid tahay 6 طبعا minus 3 da marka inta keeno positive iska noqoni. marka theta waxay la mid tahay 2 divide by 3 theta squared. marka theta waxay la mid tahay plus ama minus z2. marka critical point laba critical point ayaan haysanaa theta inay la mid tahay z2 oo positive ah, thetana ay la mid tahay negative z2. labadaasaan haynaa. marka si faan u ogaano functionku intervalku ku increase gareynayo ama uu ku decrease gareynayo iyo meeshay ku yaaleen extreme values waxaan draw gareynaynaa table yar. marka tableka waxaan ku bilaabaynaa intervalkan domainka ayaan u qaybinaynaa critical pointiga. marka koobaad theta oo ka yar negative z2 kana yar negative kana weyn negative infinity. marka midan waa intervalkeeni koobaad. intervalka labaad waxaa weeyaan negative z2 theta oo ka weyn negative z2 oo sana ka yar z2. midda saddexaadna waxaa weeyaan z2 theta oo ka weyn z2 kana yar infinity marka koobaad waxaan raadinaynaa theta oo ka yar negative z2. marka labaad waxaan raadinaynaa theta oo ka weyn negative z2 laakiinse ka yar z2. haddana theta oo ka weyn z2 ayaan raadinaynaa. intaas ayaan u qaybinay. marka kadibna sifaan ogaano increasing meeshuu ku increase gareynayo functionka ama ku decrease gareynayna waxaan raadinaynaa derivative-ka ayaan isticmaalaynaa. first derivative-ka ayaan isticmaalaynaa. marka f prime of theta ayaan isticmaalaynaa. marka booski theta waxaan choose gareynaynaa theta oo ka yar negative z2 marka negative 2 ayaan qaadanaynaa oo ka yar negative z2. marka f prime of negative 2 waxay la mid tahay marka derivative-keenu wuxuu ahaa 6 minus 3 theta squared ayuu ahaa. marka booski theta waxaan gelinaynaa negative 2 kadibna waan square gareynaynaa. marka haddaan saa samayno negative 2 squared waxaa weeyaan waa iska 4 minus 3 times negative 4 minus 3 times 4 na waa iska negative 12. marka waxaa noo soo baxaya negative 6. mar hadduu noo soo baxay negative-na waxaa weeyaan waxayna tusaysaa slope-ka functionka inuu yahay negative. marka functionku markaa wuxuu weeyaan uu decrease gareynayaa. marka kadib intervalka ku xiga ayaan aadaynaa. f waxaan qaadanaynaa
first derivative-ka ayaan raadinaynaa f. marka number ayaan qaadanaynaa intervalkan u dhexeeya. f of 1 ayaan soo qaadan karnaa. marka f of 1 waxay noqonaysaa 6 minus 3. marka booskii theta waxaan gelinaynaa 1kan, ileen theta waxaa matalaya 1, kadibna waan isku egeeraynaynaa. marka midkan wuxuuna siinayaa 3 times 1 square waa iska 3. marka 6 minus 3 waxaa weyn waa iska 3. marka ansadeena waa positive. marka slope-ku waxaa weyn waa positive. marka functionku wuu increase garaynayaa. kadibna waxaan u gudbaynaa intervalkeena saddexaad. marka intervalkeena saddexaad first derivative-ka ayaan haddana raadinaynaa. f prime of theta u dhaxaysa intervalkan ayaan choose garaynaynaa. 4ba ka soo qaad. 4 ilaan 4 way ka weyn tahay middan. marka waxay noqonaysaa 6 minus 3. marka booskii theta waxaan gelinaynaa 4, haddana waan isku eeggaraynaynaa. marka 4 squared waa iska 16. 16 times negative 3na waxaa weeye negative 48. marka 6 minus 48na waxaa weeyaan waa minus 42. marka maadaama ansadu ay tahay negative-na, slope-ka functionka pointigan ama intervalkan waxaa weeyaan slope-kooda waxaa weeyaan waa negative. marka functionku wuu decrease garaynayaa. marka hadda waan identify garayn karnaa functionkeena absolute extreme values yaashiisa. marka absolute extreme value yaashiisa waxaa weeyaan xariiqanyaashan xariiq unbaan isku connect garaynaynaa, iyo tan iyo taas. markaasaad aragtiin functionkeena kan wuxuu leeyahay absolute extreme. wuxuu ku leeyahay inta wuxuu ku leeyahay absolute, inta wuxuu ku leeyahay waxaan ka wadaa local minima ayuu ku leeyahay. marka pointigaasna waxaa weeyaan negative sad2. soo ma aragti negative sad2 theta markay la mid tahay negative sad2 markii ay la mid tahay oo ah y value-geedu minus 4 sad2. marka inta waxaan ku haysanaa local minima ayaan ku haysanaa. pointigan kalena soo ma aragtiin sad2 positive markaan haysa sad2na waxaa weeyaan waxaan haysanaa maxima. marka theta markay la mid tahay sad2 markay theta la mid tahay sad2 y ama f of thetana ay la mid tahay 4 sad2 waxaan haysanaa local maxima. markaasaad aragtiin waxaa weeyaan laga bilaaba markii theta markay ka yar tahay negative sad2 functionkeenu waxaa weeyaan wuu decrease garaynayaa. theta markay ka yar tahay negative sad2 waxaa weeyaan functionkeenu wuu decrease garaynayaa. markii la gaaro wuu decrease garaynaya. markii la gaaro negative sad2 markii la gaaro theta markii gaarto negative sad2 ilaa laga gaarayo sad2 oo positive ana functionku wuu increase garaynaya. marka waxay ku tusaysaa negative sad2 inay tahay local minima, because wixii ka hooseeya wuu decrease garaynaya, wixii ayada ka koreeya functionku wuu increase garaynaya. kadib sad2 wixii ka hooseeya waad aragtiin functionku wuu increase garaynaya. markii theta ay gaarto sad2na wixii ka koreeya functionku wuu decrease garaynaya. waxay ku tusaysaa sad2 inay tahay local maxima. functionkan
isagana ma qabo absolute extrema ma qabo, waayo waa polynomial oo to power to degree 3 ah. Marka mar hadduu degree 3 yahayna ma laha absolute extrema. sidaas ayaad ula soconaysiin.